وهم بالي يا هير والبون همينا ييها غاب تيرتي همينا ييها غاب تيرتي هلا ايرلينس وشركة ديوغو هوريسي دياردات اللي قل ليها دالكينا صوماليا تاسو سمينيس الدوليمات عالمية صدن سنة كدب يدو ودتا تاريكة صوماليا السيكس أوسكار شركة ده هلا او هوري لابد دياردات كيش غيني سيقودها دالكا ايا ماانتا كانت ديارد نوع عيدوي هاي اير بس سيدح بغولي لاباتن أولاً مدى دياردها عالميقة وحانا ده فريوسيلك جديد كحكومة ده فدرالك الصومالية وغهرين وحا مناسبة ده فرقة كهدلي ودوميو كحيين كهال إيرلينس عبد الله نور محمد مسؤولين تقارنك أو أغهرية وزيرك حلبان ندا معمولك معريها هيئة دولستة رايدك دمان مسؤولين تكسو غيبك شيء بلشد رايدك بحد صحافة انت انشاقي إيا انت انشاقين به waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waqtiga dheer ee aad maanta u taagneedeen halkaan inaad nagala qayb gashaan munaasabadan qaaliga ah ee aan maanta ku dhaafurayno ee duulimaadka caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha Hala Airline waxaan leenahay anigoo ku hadlaya maamulka iyo shaqaalaha Hala Airline waxaan leenahay Hala waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed u qabato dowlamaad adeeg dowlamaad oo la isku halayn karo xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maareeyaha hay'adda dowlista rayidka ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiraadaan diyaaradooda taariikhda Soomaaliya markii hore waxaan u hambalyeynaa shirkadda diyaaradaha ee Hala Airlines oo runtii talaab wanaagsan hore u qaaday waxaan xasuustaa diyaaradii ugu horeysay maalintii ay soo dagaysay munaasabadda lagu soo dhaweynayo markaati aan ka aha inaan maanta hadana duulimaadkii caalamiga ahaa ee diyaaradda Hala Airlines markaati ka ahaa aad ayaan ugu faraxsanahay gudahan waxaan u hambalyeynaa umada Soomaaliyeed gaar ahaan si gaar waxaan u hambalyeynaa wasaaradda aviation korontada ayadu fududeysay oo sahashay oo suurto gelisay in diyaaradaha saan oo kale yimaadaan hadii aan loo diyaar lahayn environmentigas ama adeegii loo baahnaa wasaaradda iyo hay'adda dowladda ayaan u diyaar lahayn suurtagal ma ahan lahayn diyaaradaha noocaan oo kale ah iyo ganacsataduba inay ku dhiraadaan investment intan la igeenay sameeyaan maxal wasiir waxaan ku sheegay inaan nasiib ku yeelatay in runtii ay Soomaaliya timaado diyaarad Airbus A320 oo milkiilad u yahay Soomaali insha Allah ta'ala iska goosheysa United Arab Emirates Soomaaliya iyo mataqaana Kenya Djibouti Turkiga si aad noo sheegay jadwalkeedana saada arkaysan dabarkii ku dhagan yahay waad sharaji Hargeysa iyo Muqdisho ay tahay Muqdisho hadana Hargeysa Sharjah waxaan u maraynaa in ay tahay barnaamij aad u wanaagsan ku deesha mudan ganacsatada Soomaaliyeed ee looga baahan yahay in arinta ayada ah ku deeydaan Hala Airline maalintii diiwaangelinta waxay noo ballan qaaday inay diwrad oo u duuli karta dibadda ama international destinations u duuli karta ay keento taasoo ay maanta ka dhabaysay marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya wax kasta oo shuruuca oo uga baahneedeen dowlis rayid ayay idii diyaarisay insha Allah ta'ala waxaan la tartami karnaa wadamada caalamka dhamaantood marka idinkana waxa idin ku dhiirigelinaynaa idinkoo inta ku kalsoon aanan dawlad shisheeye ku tiirsanayn in aad dayuuradaha soo iibsataan wasiirka gaadiidka iyo dowlista hay'adda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Durhaan Axmed Faarax oo bogaadiye Hala Airlines ayaa ganacsatada ku dhiirigeliyay horumarinta dalka marka run ahaantii aad baan ugu bogaadinaynaa shirkadan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysatay waa rajaynaynaa in duwanaha meelo kala duwan oo kale lagu arko qaarada kala duwan adduunka diyaarado leh taariikh Soomaaliyeed oo gegida diyaaradaha kala duwan adduunka ka dagaaya sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay waxaan rabnaa diyaaradaha waa badan ayaan waxaan rabnaa marka wax kasta oo qoseeyay sidii loo hagaajin lahaa horumarinta diyaaradaha iyo duulimaadka inaan ka wada shaqeyno marka dadka ganacsatada oo diyaaradaha keenay oo waddanka iyo dibaddiisa isku xiray horta aad bay mahadsan yihiin Sid Umar Sheikh Ismaaciil Soomaaliyeed garoonka aadan hadda magaalada Muqdisho